بسم الله الرحمن الرحيم مركو روحان كسلام يا دانت سلامت اسلام كان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان ما انت رنتي وي كدوانت هي سيدي مالمهي هوره او اين اسكو ايمان جيرني واخ كوبان سيدي رغي غو هريي او وزيرد قاركود اي شيغان وا واخ عامه او سومالي او دان مدينيسا ayaan maanta halkan u fadhinaa oo hambalyo waxaan leenahay markii hore maanta waxay ahayd hambalyo iyo duco in muxuu ahaa hambisa warfa arrahno guuleysto magaca iyo sharafta umada Soomaaliyeed aad maartay soo hoysena ilaahay kugu garab galo een hawl dheer wada dheer bilowgeedii ayaad maanta bilowday waxa ka hooseeya madaxweyne uu mubaashir u yeelan doonta sidaan filayo intaas aanu kaga fadhinaa waana kugu duceynaa inaad meelahaas sii socotido gaadhid sidii qolaynkii ka horeeyay oo wadamada kale ka iman jiray gaar ahaan xagga Eastern Europe ayaan uga fadhinaa waxaanu kale u duceynaa reerkii barbaariyay oo runtii reer warfa oo anagu aanu walaalihiis aanu asxaab ahayn markii hore ni Soomaaliyad umbaan ku taageersanaa markii martiqaadka lagu yeero la yiri reer warfaaga taqaanay weeyaan dadan gaar ah ii sameysay dadagaasna waxay noqotay dadkan qaanay markaa waxa ay oo inaad inta ugu yareertiin baan moodiye maqaar baan ka yareeraa markaa waa hambalyaan leenahay een dhamaantood waan qaanay rag umada Soomaaliyeed wax ku ool ah ayay yihiin een waxaan leenahay marka sida la sheegay een qurba jooga ama dadka dibadda ah waxaan maraynaa awl bawl isku diri jiray dadka qorax jooga iyo dibad joogu een anagu waxaan ahay dadkii dibadda u baxay nina ma jacleynno dibad aado waxa loo aaday waxay dib taagnayd marka unba loo dhaqaaqay laakiin su'aashu waxay tahay war dibaddii maxaad ka keenteen maxaa la hayaa marka waxaan ku faahfaahin karnaa sheegaynaa online ee warfa iyo ilhaan iyo axmed iyo xilmaanada iyo aqoontaba dadka wata hadaanu Minneapolis ragii joog jiraan ahaa dhalinyarada yiidka meelooda ka shaqayn jiray waanu maleynayaa warfa xilligan joogay xamsa inuu ahaa dhalinyarada yarayd oo aan soo barbaarinay oo aan ka barbaarinaynay inay wadada khaladka ay aadaan oo xabada qaataan oo isku dhuftaan ama dadka la ku dhuftaan ama waqti badan ku dhumiyaan inay mukhaadaraad badan ay cabaan marka habeen baan garanayaa qolaynkayga ciyaaraha ahaa oo joognay Minneapolis oo Somali Night waxa la yiraahdaa habeenkii Soomaalida aanu sameynay ardada jaamacada waxa la yaab noqotay isku yaristay habeenkan u yeernay 500 oo arday oo jaamacadda markaa dhiganaya oo level kasta leh ba habeenkii ka soo qayb galay aad bay noo farxad gelisay waayo waxaan aragnay dalkii Soomaaliya dadku wax u soo baranaya inay jaamacad walba sida hadda uu sheegayay professor doctor cilmi oo kaleeto meel walba 500 iyo kumaakun baa jaamacadii ka soo socda anagu waxaan leenahay tusaale fiican ayay inoo tahay dadkii wajiga khaldan Soomaali hadii jeer marka Soomaali la soo qaado waxa la soo dhufan jiray burcad badeed iyo qolo qori la ordaysay wax la mid ah laakiin waxa loo beddelay maanta senatorro iyo la taliyaasha madaxweynaha iyo wasiirro iyo xildhibaano iyo in professor jaamacada ka dhigayo adduunka inaan meel walba maanta wax ka nahay marka intii laynagu leebal gareynayay oo badeena looga shaqeysanayay oo magac loo sameeyay la oran jiray waa Sea Pirates waxa tirtiray ragga warfa xamsa warfa uu ka mid yahay waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed dadkeena dibadda ku maqan dhowr jeerna meelo qaarkood waa ka niri waxaad moodaa inuu kala dhacsannahay oo kala horeyno oo aan rabno in wasaaradda arrimaha dibadda qaybaha weliba qaabilsan diyaasbaraha dibadda ku nool inay xoog u shaqeyso oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qabiilka runtii lagu tirtiri karo indhaha inaga tuuray maskaxda inaga tuuray
لكن كريه دد اقون ودا هيستاد دي بدي وحا لغا يابا حدي عاول يراهو وابا انا منانيا ان مركي دولدي كعانكو دالاتي ان وزيرك وحبرشادا ليروا ذا فورس سومالي بي اتش دي هولدر او لوسي وزير نمدي وحبرشادا هدانا خلدانين ما انت عن منانيا كماب كم سومالي و بي اتش دي اه با ميلو بجوغا مركا بحاقو باهانتاي سيدي لو أورورين لها أو وزارة دان أرمها دي بدا غيب تجالي ده وار إمسا جامعي أو بي اتش دي بينو لينا إمسا انجينير بينو لينا إمسا سياسي بينو لينا بلداد كي حد حال السمييو ميل لغو كالا سارا إنو چرتو داد لغو كالا حولان كاريو كعانكو مركو داشي حدانو خلداني نور إيو طوان أيا لغاتي حوغياشي لغنجري سكتريس كل جامعين بهايين ان كاهين وزيركا ارمها غودها اي وزيركا غاشانديكا كل ديبد بالاكن والله سوتان او ريغا قونتا لا بهاين اسبدلكي دلكا او ماركا حنا قاداي رغااسي كدشين ماركا وحان ودنا وحاويان وافيعين هينو دد با وحنو برتي حاجه وحو برتين ميشو برتين وان لو دياريا ميشو كسو نوقن لهاين ان لو دكتو ان دد هو يقانا كلمه اسباردي فهمه سبارة إن الله رفتو ماها وين اللي تبيا والله أقول هذا سيدي تتكاس وصون قول لهايين حوق ذو دلك وقول لهايين انت قنع ستد وصور من الوحود واقشدين مركا وحان هذا الكي قان كوسو قبقبينيا حمس ورفا ما انت وحو نغضي نكري سومالي مقع يدي كورو قادي لها إستوغو أورنتي وحي إنو قد بدنا ويشيغان ريق غاركيس وهو يوم رايتسكا inaga kala tabanayna wax badan jiray raal ma kan nahay waxaan way hadii warfa ay ciidankiisu soo ag dhigtaan soo mareeko hor kacayo ama bari la yiraha reereebal ba hor kacaya ila wasalan dhaqaanay war waxa seen adduun ku baabeen waxaan inoo tarimayse dadkeena fiican aan hor aan u duceyno hor u socdeen inuu bari noqdo maxay ahay secretary of state oo maareeyay oo noqdo mareeko kale ama uu noqdo wasiirka cadaalada mareekanka بين ugu ceynana iyo meelaha kale ee inta joogto marka waxaan leeyahay reer warfa waa fiican baad soo kordhiseen waxay aad noo keenteen waa aragnaa waa ku duceynana waxaan leenahayna ilaahay xaj ahayna ka siiyo maaragtay sharaf iyo magac inta ka weyn oo la heli kara ma jirto Soomaali waxaan leeyahay haddana waxaan maayaa inay noo soo biireen qaybta aan tuhmeynay markii horeeto oo xaqii dumarka ahayd oo mar walba ma qaan si weyn u dhara laakiin soo dhawaada gudoomiyaha degmada Cabdi Axiis iyo gabdhaha la socda soo dhawaadaan leenahay marti sharaftan sugan waa isla reer Mareykan way reemnaa balis xaflada loo fadhiyo dadka loo sameeyay kugu ka tahay marka ana wax kaga baxaya warfaaba halkan Cabdullaahi baa nala joogan maleenaya Cabdullaahi naga gudoon salaanta naga gaarsii walaalkayana waxaan leenahay maalinta ay noqoto inuu dalka Soomaaliya u yimaado Soomaali dhan baa isaga saada galmudug aad baan ugu mahadnaqaan galmudug dadka way ka horeysaa aniga kale waxa la yeyay waxa warka ka keenayna kale meel kale u riixayaan laakiin waa ayda laftigeeda ku socda ballankay qaadeen ay yiraahaan waa geeynaa wasiirku uu sheegay waa harin wanaagsan waxaan leeyahay waa arrin ku dayasho mudan isteediyada kale to maamul galeeda kale tana waxaan leenahay waa leen ka fadhiya sida galmudug u casuntay ama arinta u qaaday in aynu kuna ku dayataan baan jecelahay anagu qolaynka bulshada sports ka halkan jooga iyo odayaashayadu bal anagu goobna aan isku noqonaynaayo bal maanta iyada waxaan sameyn lahayn anaga noo taala sidaas aan leeyahay guuleysto magacaaga la raajiyo Soomaalina maanta xidig u soo baxatay Ilaahay meel khayr qabo ha u gaarsiyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh